بسم الله. الى اوقات مؤخر نوقت الى اخو ما ركتي انت ديبون ديبك كدلقات ما لان هاي حنوسم حنوك كدلقات الى اخو انت عاف ما تستعاف ما تكو سيادي مركا عرسو دواد اصحابي ادبرني ولا السلام يا دمان اصحابتي اذا شرفت لي meel walba dunida ka joogtaan soo dhawaada barnaamijkan inoo sheer gareeya hala soo dhawaado hana la soo yaaco waxaan la isku fiirsan maayo la isku laga aamusi maayo la isku daawan maayo saan aad baan inii wada salaamayaa soo dhawaada kabtan ayuub deji salaanta kabtaliya soo dhawaada aad baan inii salaamayaa asxaabtayda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan waxaan rajaynayaa inaad ii maqlaysaan waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ila socon doontaan kaliya laab dhammaantii waa ina wada salaamayaa barnaamijka hala sheergareeya hala soo dhawaado middaan mid laysaga aamusayo maaha mid laga maaragtay afka laga qarsanayo maaha mid maaragtay laysku daawanayo maaha waxay maraysaa maaragtay abhin iyo hadday tagtay maaragtay in ilaahay la israaciyo in ilaahay laysku xiro in maaragtay sheer hala sheergareeya hala lasoo dhawaado inta xalaasha inta maaragtay wax fahmaysa inta maaragtay dadkaanu isku xiranahay dadku waa kala duwan yahay cabdiqaadir abshir oo ku salaamaada soo dhawow kaliya laab marka dadku iskuma jiraan adereyaalow ama asxaabey ama maaragtay laandereyaal wallaahi baan laysku daawanayn puntland anagu uma rabno habaar iyo maaragtay cuduro iyo maaragtay dagaalo iyo maaragtay duufaano iyo dabaylo midna uma rabno dowlad cusub oo waxaan rabnaa hanaankeeda iyo waajibaadkeeda iyo maaragtay gudata laakiin dowlad habaar laga daba tuurayo xildhibaanada iyo guurtidii iyo wasiiradii meel walba maaragtay adeer tan laysku daawanmayo nin masaakiin intii xoolihiisa la qaato maaragtay innocentiyo maaragtay aan waxba ogeyn oo maaragtay wax sadaqaysanayo wax ogol laakiin in si bareera loo dhaco wallaahi billaahi tallaahi baan laysku daawanay taqriba ku salaami soo dhawo mustafa marka barnaamijka hala sheergareeyo hana lasoo dhawaado midatan mid laysaga aamusayo iyo mid laysku daawanayo iyo mid maaragtay sheer kuwada qabta billaahi calayk hal mara sheer idha intiina ku jirta laandheerayaasha way isgaranayaan waxba u sheegi maya laakiin dadka kale maarat hadda barnaamijka gadaal ka soo galay inoo sheer gareeya barnaamijka xildhibaan madaxweyne musharax jabiye radi allaahu canhu baan leenahay ilaahay raallaha ka ahaadee wuxuu ahaa nin muwaadin reer puntland wuxuu ahaa nin maaragtay shacabkiisa inuu wax u qabto rabay laakiin in la lugooyo ma mudan yahay ma mudna injineer maxamed khaliif jabiye ma mudna in la lugooyo ma mudna in la lugooyo ma mudna in xoolihiisa si bareera uu kala kaca loo cuno waa aragnay daacuun iyo cuduraad ka qaadaysa wallaahi billaahi tallaahi haddaydan xoole iska soo celin buu yidhi tan ka dhacda waxaana waa inkaar agoon iskuullo jaamacado intuu wax ugu deeqaya kuwaan la dooranayo nin shilin bixiye ma jiro kuwaan aad dooranaysaan oo meesha uga sheekeynaysaan wallaahi billaahi tallaahi baan laysku daawanayn anu waxaan arkay fideogiisi isagoo leh xoolahayga haddaydaan keenin cuduraad ka qaadaysaan cuduradaas xadgeey ku maqan yihiin wey awlaadiina dalka deegaanka dowladda intaasay ku maqan tahay wey marka barnaamijka inoo sheergareeya soona dhawaada ra'yigiina waa inila wadaagaynaa waa in soo qabanayaa waa marka billaahi calayk barnaamijka hala sheergareeya intiina xalaasha waxaan ii sheegayaa marka xamuud khaliif jabiye wuxuu ahaa nin reer puntland waa yahay waa ahaan doonaa laakiin xoolihiisa in maaragtay niman sheeganaya baalkii xildhibaano oo tuugaa oo halkaas maxaan mariya maxaan cunaa ah adeer dadka iyo dalka aayihiisa inaad ka shaqaysaan baa meesha laynii keenay inaad wax kala doorataan oo qofkii dalka u qalma doorataan baa meesha laynii keenay laakiin dad xoolahood iyo hantidood inaa idinku dadka u horseedaan in la cuno wallaahi billaahi tallaahi baan mid laynika yeelay aysan ahayn laynikana aamusayn dadka xoolahooda usoo celiya puntland burbur iyo habaar nin xoolihiisii sadaqaysanaya oo isbitaaladii agoontii iskuulladii masaajidadii intaba garab taagan baa xoolihiisa bareer u dhunaysa
qaadanaysa cod baan ku siinaya waad ku dhaaranaysa waad ku gubanaysa waxaasad wadanka dhow iyo maaragtay meesha lagu cunay iyo intii qaadatay iyo intii wax koogay intuba waxay galaysa xaafadaha iyo deegaanka iyo dawladda burbur baana laga qaaday ada real share ee barnaamijka intina meesha ku jirta asiisa waa ku salaamay soo dhow marka laysaga aamusimayo injineer jabiye lacagtiisa in bareer lagu cuno in maaragtay lacagtiisa kabtan ayuub wax soo qabanaya barnaamijka share gareey in lacagtiisa maaragtay nin walba afka u dhigto waxaan maaha lacag markabeed maaha waa lacag nin masaakiina uu soo xamaalo soo shaqeeyey cillaad ka cunaysa cillaad ka qaadanaysaan dadka xoolahooda inaad u bareertaan oo cuntaan haddaad u soo dhigateen xildhibaanow adaa rayaalo tan mid laysaga aamusayo oo mid laysaga harayo wallaahi baysan ahayn ninkaa miskiinka lacagtiisa waa in sidii loogu celin lahaa loogu celiya sidii loogu celin lahaa waa inaad falankeeda gashaan sheer barnaamijka sheer gareey intiina ku jirta waa inaad sidaad ugu celin lahaydeen ugu celisaan waayo xoolo waa ribo waxaanaad cunaysaan wallaahi billaahi tallaahi maanta maalin aan ahayn baa iyadoo ka culus iyadoo ka miisaan badan aad keenaysaan oo aan layni ka rabin marka billaahi calayk burbur iyo maaragtay dhibaato iyo xoolo dad oo la cuno dhibka ay leeyihiin waad garanaysaan inaad haddeer maaragtay burbur iyo dhibaato iyo dabaylo iyo daacuun noo soo jiidaar iyo dowlad burburto iyo khilaaf iyo haddeer wada isbaaro iyo waddanka maarat haddeer la iswada laayo wallaahi billaahi tallaahi taasaa ka dhacaysa waana inkaar inkaartuna mid haraysa maa sabadaasi aadaysaa way soo noqonaysaa madaxtooyaday ka bilaabanaysaa iyo golaha baarlamaanka wallaahi billaahi tallaahi sheer dhaa barnaamijka iyo golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada bay ka bilaabanaysaa inkaartu halkaasay ka bilaabanaysaa iyo guryihiina wallaahi billaahi tallaahi garow oo qiicaysa ololaysa maad rabtaan inaad daawataan oo inkaar marka nimankan inkaarta soo qaatay waa inaad iska qabataan waa in la iska qabtaa waa in meel looga soo wada rajeystaa laakiin haddaad ku daawataan dee ma coodaatiin qaada iyo qariya waa isku dembi qaada iyo qariya adeer isku dembi bay noqonayaan xada iyo looge isku dembi bay noqonayaan cuna iyo la cuna isku dembi bay noqonayaan marka billaahi caleeg ninkaa miskiinka lacagtiisa sidii loogu soo celin lahaa dowlad xildhibaano wasiiro isimo nabadoono waxgarad intaba sidii loogu soo celin lahaa way falankeeda la galaa annagu dowlad burburta iyo maaragtay dhibaato iyo abaaro iyo inkaar midna maaro uma ahayn adeer barnaamijka sheergareeya maad calaayaan soo dhowow islaam barnaamijka hala sheergareeyo haddii kale maqaaxida isaga bax anigu tuug iyo tuukalkaal uma baahnin tuug iyo tuukalkaal uma baahnin ninkaa miskiinka isagaa masaajidadii agoontii iskuulladii wareaa kaalay kuwaa la dooran kan hadda madaxweynaha kii horeo ka degay nin shilin bixiye ma jiro iskuul ugu deeqay wado ugu deeqay wax sadaqaystay laakiin ninkan isagaaba sadaqada ogol xoolihiisa inaad dibindaabiyeysaano lacag baa laga cunay meel walba kusoo qortaan jabiyaa la dhacay hortan laysku daawan mayo wallahi baan laysaga aamusay sheergareeya xildhibaanada gaarsiiya waa runtiisi gaarsiiya xildhibaanada tuugada guryahooda ugu geeya waayo nin miskiina xoolihiisa la dhacayaa laysku daawo laysaga aamus mayo wallahi baan laysaga aamusay lacagaad qabow ku qaadataano nin kaloo aad codka siisaan baa barateen tan maxkamad bay tegaysaa wallaahi maxkamad bay tegaysaa adeer gaarsiiya nimankan usoo dhigta dadka xoolahooda inay cunaan ee meeshan lagu saaruuriyo ee lixdan iyo lixdan nina gaarsiiya billaahi caleyk u sheergareeya hala sheergareeyo hala gaarsiiyo xildhibaanadan tuugta intooda badan waa tuug in ilaahay taqaanaa ku jirta inaan laaluush qaadan oon la ogyahay oo wadaadaayo xildhibaanaayo masaajidada ka khudbeynayay baa ku jira sida cabdiqani surato oo kale cabdiqani jahaac surato abshir surato miyu ah ninkaas waa nin ilaahay yaqaan war ninkaas oo kale ku dayda guddoomiyaha baarlamaanka in laga dhigu mudnaa ninkaas waayo xaaraanta iyo xiqdiga iyo waxaanu ina ka hor istaagi lahaa laakiin meesha dadka isugu yimi waa dad maxaan cunaa ah maxaan cunaa adeer maxaan cunaa ma soconayso dee dad xoolahood inaad cuntid lagaaga aamusi mayo anaguna burbur iyo baaba iyo dabaylo iyo daacun midna lama rabno ardada iyada iyo caruuraha iyaga hooyooyinka iyo deegaanka midna lama rabno adeer hanoola imaanina marka waxaa waa in layska qabtaa marka furxiya soo dhowow marka
waxaan waa in la iska qabtaa barnaamijka sheer garay waxaan waa in la iska qabtaa waayo waxay ku soo noqonaysaa deegaanka iyo hooyooyinka caruurta iyo iskuulada iyo wallaahi billaahi guryaha ka wada bilaabanaysa waayo lacagta xaaraanta la soo qaatay suuqay galaysaa hooyada qudaarta u tagaysaa hooyada hilibka u tagaysaa midda dharka bacallaha mid walba u tagaysaa reer ka dhaaran kara hadhow ma jiro waa lacagta burcabadeed oo kale noqonaysaa marka billaahi calay gaarsiiya lacagta xaaraanta guri walba wax xildhibaan ka soo toosay hala guba lacagtiisa iyo wuxuu soo qaataba haddii kale ha u celiyo ninkii lahaa haddii kale inuu u celiyo noqonaysa waayo wuxuu yidhi xoolahayga ninka aan soo celin wallaahi billaahi daacuun iyo dhibaato buu ka qaadaya marka ilmaada rayaalow taas haddaynan meel uga soo wada horjeesan haddaynan taas iska qaban haddaynan maaragta isku daawanno dhibku muxuu ka imaanaya beri isbaara laysu dhiganaya caruurta ciyaalka xaaraanta wada cuno dhamba islaynaya madaxtooyada ka bilaabanaysaa wallaahi billaahi tallaahi madaxtooyada bay ka bilaabanaysaa wada isbaaro wada waxay noqon kulayl baanu ka qaadaynaa dad laba isu timaada la arki mayo adeer barnaamijka sheer garay aniga ay daawanine laba isu timaada wallaahi billaahi tallaahi baan loo arkayn marka adeer waan soo qabanayaa qofkii soo qabasha qofkii maaragtay reygiisa dhiibanaya qofkii maaragtay cod kara oo maaragtay xaaraantan meel uga soo horjeesanaya gilgelinaya waa soo qabanaya asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxma soo dhawaa ayuub ruwaa ku salaamay tigay kaliya laab soo dhawo barnaamijka waa la socotay gudagal codkayga waa la maqlayaa soo maaha kaliya laab aad baan kuu maqlayaa waa lagu maqlayaa marka ku soco warniga horta ninkaasi nin baa hadda kahor waxa laga hayaa allow caruur lacag sideetiya carama noo keen waa gartay ninkaa horta ilaahay rag buu u jabiyey ummaddaasna ilaahay horta nin waxa loo soo dhiibay buu ahaa ama wixii loo soo dhiibanaya ummadda ilaahay ugu soo dhiibay u keenay waa gartay ma rasuul baa isagu maxaa feer anigu maya horta qofkaas waxbaa loo soo dhiibay isaga xoogaa baa loo soo dhiibay waa gartay jabiye ilaahay wuxuu noo keenay 2018kii waxaan umaynayaa bishii tobnaad buu yimid umaynay meelahaas bishii isagoo dhanba laba bilood meelahaas wadanka joogay saddex bilood aad weyn dadkii wadanka joogay waa ka fara qabsadeen mid aagoon soo riixda fuusto aagoona soo riixday mid fuusto yatiina soo riixday mid fuusto curyaamaha soo riixda waa laga fara qabsa shaati walbaa loo soo xirtay ninkaasi wax badan buu qurbo jiray ganacsaduu ahaa milyandeer buu ahaa weligii wixii abaar iyo dagaalo iyo haaf qiyaame iyo abaartii kartoonley iyo sima iyo barefley iyo hoog iyo ba iyo galgala wixii ka dhacayay waxa weligii alliya codkiisa maanu maqal iyo meeluu kun doolar ku baxshay waa gartay ilaahay hadduu noo keenay ilaahay waa nooga riday waa gartay maantaan la hadlay oo anoo raba inaan hubiyo lacagta xamar in wax kaga jiraan iyinka lacagta inuu isagu lahaa iyo in xamaray lahayd aya selberkiisu u lahaa waa la hadlay marka wuxuu yidhi niyow lacagta badanka inaan lahaa xoogaa baa kaga jirabi xagga xamar nabad iyo nabad haa xoogaa yar baa kaga jirabi mar hadduu xoogaa yidhi waa haaf anaaf haye waxa lacagta guyo waa lacagta xildhibaanada keliya ku baxdaa waxay tahay 3 milyan waa gartay adigu 500 waxay ku baxday 500 fuusooyinka la riixayay aagoonta iyo yatiinta iyo waryaamada iyo hoog iyo ba iyo midka wareersan oo dhagahala iyo midka hadalka waaye iyo waxaa lasoo riixdayna waa badan elaboorada maaha meelaha kubadda lagu ciyaaray iyo meelaha caruurta lagu xaanay waa gartay adu taas 500 baan ku yaasay lacagta baxday adu waa lacagta baxday isku darkeedu waa 3 milyan 500 waa gartay milyan 500 waxaa lahaa federaalka haya lee milyan isagaa lahaa marka lacagtaas hadda khalad bay ku baxday mise sax bay ku baxday maxay ku baxday xaaraan baa ama xalaal baa lacagtaasi dadkii xaqa u lahaa oo horta uu awal u diiday waddankan u imaan waayey casabadiisii bay gashay horta meel fog ma aadi waa gartay maanta markaan la hadlay waxaa hadalka ka mid ahaa oreedhe markaan yidhi uu yidhi waxba kama hayo telefono idinsade waana carare xildhibaanada qaybtood maanta caawa hargeysay joogaan hargeysa waa gartay ii waranbaariyo reerkii isxu lahaa ma wacday baan ku yidhiyo ma tiri baangadihiina gurta naclaa shaydaan ku yaal haya wallaahi kelmaduu yidhi waa ka naxayaa muxuu yidhi waa dagaalama waa ku daali kara
حتى واحد ضوي مركب مركب لها اللي يوفي يجي قدام مباشر يتوني إني الله يسلم الله قرب بابي مرير كوبا وانا وانا الديانو أول شيء سياسة السوق على سكين الديانو سكوت بيعني هذا سياسة السوق عليه العكس زي عوني كري العكس زي عوني كري أيضا هيستا بورك تيرسان محوري زي دميك أيضا أيضا نواه هيستا وأول بعد درح وبارغ وكرو كليتي كان يقول سوري والله هو توجني. ألقى ألقى هذا الكريش والله حقيقة. خل. خل يلا وربرامج كشهر كرية وح وح لقى الله يو وح حقيقة. لقيس لقيس. واقع. السلام عليكم. السلام. هذا الواقع السلام مش رحت لي. أنا يا قادم أنا. هذا مالي يا كابتن.
ما قرأت وخير هاي سمري نمرة نمرة واحد ها يا الله سبحانه وتعالى حلبان ما أنت العكس يعلم تقدم ما أنت بلا عود هل لها أسير هل لها العكس هو فاتسن لها لكن سديت عود بها قف كستوح حلبان وراء يا عود كي عود كي يبوه وياك سيانو ما قرأت أكو عدا يمدل بكون عارني ده كاميرا أنا ماشي أدو كو أسير هذا حلبان ما أنت العكس هو هل كرا تسلم بيه عود بيه العكس قف بيه وكن عظيم بالليل ها ها لكن نيك عودك هلا حتى هل عودك هلا مرهات سكر منك سوف رأي أنا أنا هو كتاب تاعك ولا مريض مرك الله وحنا لا على الله ما بنا ماشي ولا قدر يستديرين شري إلى هاي السمر صدقوا ولا نيو صدقوا ولا نيو صدقوا حق الله ولا نيو ساسي تجيسة ساسي تجيسة كابتن أحمد بكو سلامي أحمد بكو سلامي أديك أحطه وين لا يا خير دونك كل شيء ورصدق الله سولا نيو وركو عادي أنت أصلا قصو جب جبي مركا تقدر كوكو دعاء يقدر الله يكو قبصت يلا بضم ولا غات لك وقف سلام يا كوكو دعاء يقدر الله يكو قبصت انت بوا ولا غات مرك إلى هاي سمي إيمان كاسيو إلى هاي صدقة جارية كأكد دكمان لنا هاي إيمان كاس توجا سوما إيمان الرجال وتداس أفرتين حتى وات سمي السنة بالوحاس نبدا يا هوار كيدا إلى هاي دعانا جمري وحاس أبنو أدمارك تي شرفت يا مارك تي كرامة منا ماها مركا وضيع الصدقة إلهي إنه وقدر قفعت هذا أمره استغنوا حلنا هاي هذا رجال وح أكذب هل ليسي وحيا مارك تي ملاها شات يلا عقوما لوس وحرنا يجي مارك تي مالي أكو بحنا يسوي كعب بحوكلا وقص قصوقات مرك هذا إسكاي لو بحلنا هاي اللي بعنا صومها واتكو بها لو بيسان ميت كلا حولي سعور يسان تبيه كلا مو يسان لك والله نقول لينيا والله بالله والله تريسة ما حليني كلا دعيا من مسكينا حولي سنتان عمتان حتى أبرتان بابرين أو صفري صندو انتانو نينا هل عد أيضا سين بالحوري سحوني سان مقاسة بارلمانكا لشيك اللي وضع نعقب صنية وهي هذا نيكان سداد عد يساقال عد بو هلاي ميدو البوحد هاي وكو عدي لكن بريباد ميد مليان كعوني سان هل عد أنهيرين البابك والله ما هلقف كبحين هلقف قربي كاما بو يريد دينك لا استاقي يا مرقاسولا هيا هيا يقوش وكو عدي دي هل بعد بميهلين بي ماذا كنه كربركا وكو عدي مركا وضدان yay wadooyin kale in ku ridin barnaamijkan meesha soo galay intaas waa inta share gareysay wad maadsantiin inta barnaamijka qayb qaadatay wad maadsantiin marka wadadaas in laga hortagaan aanu rajaynaya wada fiican maaha wada maaragtay wanaagsan maaha wada furasho isbaaro ka dhex bilaabatay way baarlamaanka iyo maaragtay hawl kale hadda ka dhex bilaabatay marka waraad baad maadsantiin dhamaantiina waan wada salaamaya nikaas jabiyaan waxaan leeyahay misaq xasanad ka ilaaya ku saaro ha ka daba hadlin eeryadan iyo meeshan isaga arniyo wal ninkii la diirto la dooran baad magacaasa ku baxay jabiyaado ahaabaad tii jabt marka aad baan ku salaamayna sabir iyo iman ilaaha ka siiyo degdegan iyo fudayd kaana nigada isxulka iyo waxa la sheegayo aad ka dhalatayna cid wax ku soo dhicinaysa maaha marka ilaahay sabir iyo iman ka siiyo raad baan niyo wada salaamayna asxaabay برامج كان مشروع سوكلين تسوها خلي يلا بوضع سلامتين ومهزنتين